السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإدي السلامي دمان صاحبة خالقة كسو دواد موخال كينمانت موخال كان وحان كبالانساننا إنان إذن لو داقو جنالس كوفي عني أتكبران كرتو حرفة جرافيك ديزاين هدابا موخال كان وموخال قاد ودا سوغيسين فضلا صاحب حان كاعود سنة يا موخال كيناد لايك جريسو سيدو كلا هدي اي تاي مركي كوغو ريسي أدسو بوخط الجنال كينا إنو سبسكرايب جري ما سرد كسو دو موخال كينمانت janaalka KAWhat ee aan kula wadaagi doono maanta waxaa la yiraahdaa man graphics runtii janaalkan man graphics waxa ku jira 259 fiideo kuwaas oo badankooda ay ku saabsan yihiin graphic design iyo video editing sidaad u jeedo waxa ku jira koorsooyin aad u fara badan waxa kamid ah koorsooyin ku jira complete photoshop course mobile photoshop oo mobile loo bedelay oo hadda la yiraahdo photo b runtii waad ka baran kartaa xirfadaasi sidoo kale waxa uu leeyahay casharaan ayuu bixiyaa casharaantaasi wuxuu si toos ugu bixiyaa YouTube janaalkiisa adeersa darkiisan casharaantiisa way idegsan yihiin photoshop oo lagu baranayo mobile aan xitaa waakina casharadiisa hadii hal muuqaal aan ku daaro kiligaan ku sii waakina sida darkayso computer uu adeegsanaya asiga balse adiga mobile-kaaga aan aad u adeegsan kartaa waadna la soo deey kartaa application-ka photo b ayaa la yiraahdaa waxaad ka heli kartaa Chrome-ka ayaad ka heli kartaa ama kala soo deey kartaa sida darkaysa design-kan oo dhan waxa uu ku sameynayo application-ka photo b adigana sidoo kale waad ku sameysan kartaa hadaba waxaan ku leeyahay janaalka ku biir si aad wax badan aga faa'iido janaalka labaad ee aan kula wadaagayo waxaa la yiraahdaa Samawada Academy runtii waxaa laga yaabaa inaad hore u aragtay janaalkan waa janaal aad u weyn Samawada Academy runtii wuxuu bixiyaa casharo kaliya graphic design ah iyo sidoo kale video editing ah sidaad ka arki karto halkaani waxaa ku jiraan casharo aad u fara badan casharaantiis waxaa kamid ah video editing oo mobile ahaan aad u baran karto ama computer ahaan Samawada Academy wuxuu aad u anfacaa qofkii haysta computer haddii aad computer haysato waad ku baran kartaa sidoo kale mobile haddii aad haysatana KAWhat video editing oo dhammaystiran mobile advanced ah ayaa ku jira waadna ka baran kartaa runtii haddii aad fahamsan tahay Photoshop sidoo kale photo b adigan waad fahmaysaa oo mobile-kaaga ayaad ku samaysan kartaa sidaad arkaysa casharaan aad u fara badan ayuu bixiyaa hadeerna waxaan u gali doonaa qaybta uu ku bixiyo graphic design-ka sidaad arkaysa casharaan bilow ilaa dhammaad ayuu hayaa oo casharaan aad u fara badan ayuu ka sameeyey marka waxaan ku leeyahay ku biir si aad ugu biirtana janaalskan dhammaan waxaan ku soo dhigi doonaa Telegram groupkeena haddii aadan Telegram groupkeena ku jirin linkii Telegram group waxaan ku soo dhigi doonaa qaybta commentiga ugu horeeya halkaas kaga soo biir kadibna waad helaysaa dhammaan linkiyada janaaladan janaalka saddexaad ee aan kula wadaagi doono runtii aan isdhihi karo qofka maanta bilow ah ama graphic design-ka inuu barto rabo wax badan wuu ka faa'iidi karaa wuuna anfaca aan isleeyahay waa janaalka loo yaqaano Jilsom runtii Jilsom mobile ayuu inta badan adeegsadaa haddii aad mobile haysato aad ayuu ku anfacaa labadii janaal hore ee aan soo sheegay waxa uu aad u anfacaa qofkii computer haysta ama qofkii fahansan application-ka Photoshop balse janaaladan kali waxaad u isticmaali kartaa sida caadiga ah ee aad ku isticmaalayso mobile-kaaga runtii sidaad arkayso KAWhat mobile ayaa ku jira oo aad ku baran karto KAWhat-ka mobile ahaan sidoo kale waxaa ku jira application-ka PixArt oo lagu baranayo asigana graphic design-ka sidoo kale waxaa ku jira application-ka PixLab oo runtii asigana uu ka sameeyay casharaan aan caadi ahayn oo aad ku baran doonto sida loo sameeyo poster meher wacan runtii Jilsom asigana aad ayuu ku anfacaa sida loo sameeyo shahaadada sida loo sameeyo business card dhammaan ayaad ku baranaysaa marka waxaan ku leeyahay si aad u hesho janaaladan dhammaan ku soo biir Telegram groupkeena linkigiisana qaybta hoose ayuu yaalaa janaalka afraad ee aan kula wadaagi doono oo aadka ku anfacaya isagana haddii aad tahay bilow janaalka runtii asagana xili dhow ayaa la furay waxaa la yiraahdaa Sabriya graphic waxaa ku jira kaliya 18 fiideo waxaa ku xiran 646 qof sidaad arkayso muuqaal aad u xiiso badan oo kaliya graphic design mobile ayuu soo dhigaa oo wax kale ma adeegsado application-ka uu adeegsadana waa application-ka PixLab runtii PixLab waa application-ka ugu fudud ee qofka uu ku baran karo xirfadan graphic design-ka marka janaalkaani waxaad ka helaysaa Telegram groupkeena ayaan soo dhigi doonaa linkigiisa janaalka ugu dambeeya ee aad ka heli karto xirfadan graphic design-ka waa janaalkeena aad hadeer naga daawanayso runtii waxaan ka sameeyey muuqaalo gaaraya ilaa 15 muuqaal
oo kaliya ku saabsan graphic design-ka application-ka Pixlab. Sidoo kale waxaan soo wadaa muuqaalo kale oo xiiso badan mar waliba waxaan ku leeyahay channelkeena indhaha ku hay. Sidoo kale waxaa jirta koorso aan soo dhigay Telegram groupkeena. Koorsadaas dad badan ayaa ila soo xiriiray balse dadka intooda badani waxay ka cabanayaan dhanka iyo dhaqaalaha. Maxaa yeelay koorskaasi waxaan ku qaadan doonaa Telegram khaas ah. Telegramkaas oo ugu talagalay dhammaan intii doonaysa ama xiiseynaysa inay barato xirfadan graphic design-ka. Kaliya waxaad ku baran kartaa $3. Runaantii maadaama ay dhalinyar fara badan ay cabaadeen oo intaas ma heli karna ay dhaheen waan soo raqiisiyey oo waxaan ka dhigay $2. Kaliya waa hal bil ayaad waxaad ku fahmaysaa basiga graphic design. Runaantii haddii aadan baranin basiga way adag tahay inaad journaliskan fahamto. Maxaa yeelay journaliskan markay cashiraanta sharxayaan kaliya waxay ku tusayaan qaabka ee kuma tusinayaan halka aad ka keeni karto shaybiska. Sidoo kale halka aad kala soo degi karto waxyaabaha loo isticmaalo graphic design-ka. Koorsadan waxaan u diyaariyey inaan kugu baro dhammaan asaasiyaadka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay inaad u isticmaasho graphic design-ka. Runaantii haddii aad daneynayso oo ay dhab kaa tahay xirfadan inaad barato waxaan nambarkayga WhatsApp kuu soo dhigi doonaa qaybta commentiga. nambarkaas igala soo hadal waa diyaar aniga ayaa kaa caabin doono insha Allah. saaxiibayaal muuqaalkeena maanta halkaa ayaan ku soo koobayaa. waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u daabateen muuqaalkiina oo like gareeya si uu gaaro saaxiibo fara badan oo adiga oo kale ah ayna uga faa'iidaystaan. mahadsanidin.